kay soo insala meel kasto joogtiin waa saaxiibkeen Ingiland bingada leh ee maanta waxaan ka shidannahay ahay durkan aan ka shidannahay saake durkan ta ka shidannahay macnaheedu waxa waaye shaqada waxa maraysa barakamalay ee shaqada barakamalay ee deegaanka waxa waaye ee qabobna ma jiraa ma fahantay waana badannahay qabobna wana dooya waxa noo shidantaa aroos hada badannahay ma bixso guys waxaad leeyahay sawdaratiin kulligiin horta waxaad rajaynayaa inaa ah iyo afmaadiin inta xanuus ilaahay caafiyo inta dhibaatada ilaahay ka qaado mar walba waxaad leeyahay aniga ahaanteedii shaqsigay ahaanteedii hoosha noo wacnaato baashaalka noo shidnaado ma fahantiin baashaalka doo noo shidnaado waxna hortaaga maa jiro waa maya marka sheekada waxay barusaa isku dhaceysa galcayso horta balingalaanga waa kana arrimaha naga xari nagaaraya qabaane naga gelin ahay markan guys waxaa la sheega mataqanin yaa kana dar ilaa idan jeclahay oo ilaahay dartiisa aadan jeclahay aan macnaha mar walbana idan ku haysto oo ilaahay dartiisa aadan ku haysto ma baadeed marka hadda la isku haystana waa hawaay sheekada waxay maraysaa mataqaanid ee marayso ma marka waxaa idan sheegayaa mataqaanin kulligiini meel kastoo aad joogtiin dadaan la hadlaya dadkan la hadlaya way soo geyey ariyaa dadkiina aadan la hadlaya kuu garaan la hadlaya waxaa idan sheegaa mataqaanin sheekada wadiin naga dhaaf sheekada he wadiin naga dhaaf marka kuu sheekada wada way soo geyin haa dadka sheekada wada way soo geyihiin taa sharaf mid aha midin fiicno waxaa jirto dad shacabweyne hortooda iska dhigaayo inaa lillaahi wa inaa ilayhi raajicuun muadin amba imaam amba sheekh adduunka ugu weyn baa la iska dhigaa amba ha ahaato dumar amba ahaado nin rag ma fahanteen ma kala qaadayo ma fahanteen qof waa iska dhigaa wuxuu iska dhigaa walaalahayga saana walaalahayga saana walaalahayga saana inta ma jirto
ادوق تكون عصا وحن ريالتي هذه هلا ادوق مار دتك كلها ولا لي سام ولا لي اصحابي ولا لي سهل سير ولا لي ادوق تك صا وحن ما فهمت وحين وحين وحيت هي متقنين قف ولالك هذه قف ولا قف ولالكيس اه وحير خرمر امو غلو وحير دقاق امو غلو وحير سمو غلو ما فهمت ما انت كانوا حسينا بريكاس وحسينا ما انت كاسو حسينا بريكانو حسينا ما انت بريو كان كشا بريكي او معناها اسي او سو دبسناي او هذا معناها ان هبل كلا معناها او اصبح او شيغا ادون كانو حان ارك قفا فيلين انو حني هاي انا كامن سنين قفكاس يا انا كامن سنين هبين دحل سبحان ارك انا لله وانا اليه راجعون حلا قفك عيبس آخر سيد إلهي سقال عيبت هذا وقرنا مركا قفك اسم الشيء جاي واسك دافع وانك قد به لكن قفك اسم حلقة يا وينو يوتيوبر معناها أو معناه يوتيوبر نقولين إنه يوتيوب يستعمله هذا كان كله إنه أركه أو إزدريمه نيو هذا إزدرينت وحن كله دب عضة يدقن كان إسكبدل حدات إسكبدلينه والله يرتوى كوكليك كوده واحد يبى تانا من المغاز inkastoo walaal aan nahay aan macnaha aan ku waaneyno aan kula dardaarmeen dardaartii waanadana way fiican tahay ma fahanteen marka guys waxaan sheegayaa shakhsi ahaanteedii waxyaalaha qaar in laga fiican yahay ma fahanteen waxyaalaha qaar in laga fiican yahay adduunka waxa ugu wanaagsan qofku wanaagaadi qofku xumaato ka reebo wanaag ku sheego Soomaali dadana laakiin waxaan aaminsanahay qofku oo naga reebayo xumaanta oo wanaaga nafarayo waxaan aaminsanahay qofkaasi inuu xun yahay way ay ku dhacday ya way ay midas ay ku dhacday magartan Soomaali badan waan arkay horta Soomaalida waddankan joogto isna waddankan u dhashay oo macnaha ay Soomaalidiin kala malmid ahaan kulliyan sujumi mufandana sujumi laakiin dadka wadankan joogo oo ku dhashay wadankan ku dhashay iyo dadkeen kale oo korkay maaday iskoolmin dadka meeshan joogaan dad is walaashanayo is caawinayo is macnaha is raadinayo laakiin anaga hadaan nahay kan reer hebel way ka reer hebel way kan san way ka sas way 90 ma fiicno in aan is walaashano aan is caawino aan garab isiino wax ka wanaagsan ma laha soomaa ee waxaan noogu xun hadana anaga dhaxdeena anaga teenima anaga waxaan noogu xun qofka shacabka inuu soo istaago oo dhahay walaalay heega san way walaalay heega saas way walaalay heega san halas yeelo halas waxaayo in kana han qaban oo kana gelna ka saayelna habarteeda ka tah ma fahmin habarteed ee ka tah qofkaas aan ugu xun qofkaas ma arteen aan ugu xun wallahi been midin sheegay shalay waxaan arkay laba gabdhood oo macnaha YouTube caanka ah oo sayd loo wada garanay laakiin magacooda mar biinaan sheego oo wallahi qof kale naag ayadana dumar ah oo YouTuber ay ka cabanayaan zaad ugu cabanayaan anagaysana dhahda anagaysana dadkaas nagu casanaba waa hal saac ayaa banaan waxa sidaa qofkaas meesho aan iga joogi hadda ogaan lahaydeena dhay saas mi dhileen mani u dhileen laakiin waadi aminaa dad walaalatiin sanqad yar aan ka dareemay ku dhay qofka noocaas wax hadlay ma fahan saas idan dhahay waxyaal badan aan ka dareemay qofkaasna ma wanaagsan inuu saas sameeyo idigana dad walaalatiin dumar isku jihin marka inuu saas idan hadlo qofkaasna ma aheyn ma fahan markan guys waxa la sheegayaa heer singlaangiyaasha dhammaantiin isu gaada please okay halis gaado halis ka taxdiro halis walaashado waa gartay subax adduunka marka la is walaashado wax ka wanaagsan ma laha marka la is walaashado wax ka wanaagsan ma laha marka la is weeshana wax ka wanaagsan ma laha adduun qofka bani'aadamka marka is weeshitiin is walaashitiin waa hawaye inaba caadi ma waxa ma la sheekada dhiin dhiin ahay ma fahmin dhiin dhiin ee ma laysa ka daaya maskiin waa gartay mo balantiin waa inaan is walaashina aan is ogaana aan iska warqabna marka shape is cut okay bye bye